ودعدي دعدو آد ياد والله يابلي أو قبيلي وخاصة وحلوكتين قبلة الصومالان إن معلوم والبلغة قبطة حفلة دو هدي نقطة قوة دلالة كسو بيريا إيا هدي نقطة كور هيري كسو بيريا ينبا حسبية دا واحد كسو بيري سي دلالة برواقو أيا واحد كسو بيري سي حسبية رجال الشعب ودني واحد علي يدو واحد أغيسينا أما واحد وراقة أو تلك اللو كيني آني تشيرين إن حفلة دي دو مركي قيب تيوغو هريسي أو تميدي إي مادين أسكر لصودري أسكر تي كدب تليها قيب تو مركي دنبي وإي مدي وريق إن أمر بالي سوسي يكي مدي برا سابق وعد دالة درهم حلصاني أمر كاوان قبنا بيه لادين محمد أو دوت واحد قدير كيبي قده هو قلين waxay soo saareen dadkii hudeelka xafladda fadhiyay soo saareen hogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi jaamac buuq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in caawa barasaabka gobolka gabiile uu ka joojiyay munaasabad hudeelka buuq ee magaalada gabiile loogu qabanayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo arintaasii ka hadlaya ayaa waxa uu yiri caawa dhacday dhacdo aad iyo aad u la yaab leh oo gabiile ku khaas ah waxaan ogtihiin gobolada Soomaaliland إن معلوم والله لقى قبته حفلة ده هذين نقطة قوة دلالة كسر بيريا هي هذين نقطة كور هي كسر بيريا يعني حسبية ده إن واحد كسر بيري سي دلالة برواقه أي واحد كسر بيري سي حسبية رجال الشعب كا ودني واحد علي يدو واحد أغيسينا أما واحد وراقة أو تلك اللوك هني أني تشرين إن حفلة دي دمر كي qayb tii ugu horeysay oo timiday ay yimaadeen askar la soo diray askartii kadib taliyaha qaybtu markii dambe uu yimiday wariig een amar bal isuu siiyay ka yimiday barasaabka een barasaabkii waan garaacay telefoonka laatan jeer baan ku celiyay telefoonka waa uu qaban waayay waxaan ugu tagay aqalkiisii ma jooga layguur een waan soo noqday taliyihii qaybtii taliyaha saldhiga waxaan ku dhigay amarkii inu soo siiyay inuu sideeda uga hadlayay laakiinse aqalkiisii waa ka soo waayay een in la askarta iyo shacabku isku dhacaan inuu bara saabku doono isagoo ah ninkii gobolkan ugu sareeyay inuu bara saabku iyo askarta inuu isku dhacaan een shacabku iyo askarta isku dhacaan doono oo telefoonkiina qaban waayay taas waa cadaalad darrim xalsanay amarka waan qabnaa bay raadin maxamed oo waxay hudeelkii bay gudaha u galeen waxay soo saareen dadkii hudeelka xafladda fadhiyay soo saareen waxaan leeyahay een bara saabka gobolka gabiile waxaan leeyahay een adigu ah ninkii gobolka nagu sareeyay inaad adigu nabadgelyada qasto oo adigu nabadgelyada qasto haday kula noqotay een deweynu weynu joognaa magaalada weynu joognaa talabaad waxa weeye de ma joojin kartid shacabka iyo bulshada iyo taageeradooda ay xisbiga u hayaan dimida toojin karto iyo mida xoog ku joojin kartana maaha sharciga iyo kala dambeyntu haddii ay lumeen oo xoog doonto inaad wax ku joojisana wax soconaya maaha een maanta caawana annaga nabadgelyada ilaalinay annaga nabadgelyada hudheelka ilaalinay annaga nabadgelyada ciidanka iyo askarteeda inaan isku dhacno ilaalinay intaba adigu waxaad ugu tala gashay in la isku dhaco oo buuq iyo qaylo ay gabiile ka dhacday laakiinse annaga gobolkayaga iyo magaaladayada iyo meheradayada intaba annaga buuq ilaalinay joojinay laakiinse adigu ma tala gelin laakiinse waxaan leeyahay cid kasta oo soo dirtay iyo cid kasta oo ka dambeysay cid kasta mas'uul u yahayba di mas'uuliyiinta soo dirtay waa noocaas waxaan idin farayaa in bulshada iyo shacabka dadka kicinaya aydan mas'uuliyad u soo darsan inaydan mas'uuliyad u soo darsan dadka iyagu shacabka kicinaya inaydan mas'uuliyad u soo darsan wax hore oo iyo gobollo hore lagu xamanayna way jiraan maantana gobolkii gabiile uu taa doonayo inuu ka dhigo waxaan leeyahay gudoomiye kaa socon mayso wallaahi inaanay kaa soconayn oo billaahi inaanay kaa soconayn sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiile maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121